madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigreen ayaa xarunta madaxtooyada ku meel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi dhinaca kalena ah xarunta gobolka Bay ee maamulkaasi koonfur galbeed waxa uu ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Cabduqaadir Cilmi Cali oo uu qayb ka yahay agaasimo ku-xigeenka dhanka howlaha Xasan Cabduqaadir Maxamed. Kulankan ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee Soomaaliya ayaa qaatay saacado badan iyadoona looga hadlayay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha socdaalka iyo jinsiyadda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka dowladaha madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Khayr, agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Cabdi Fataax Mahad iyo agaasimaha hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha qaybta koonfur galbeed ee Soomaaliya Cumar Xaaji Ibraahim. Dhammaan xubnihii ka qayb galay oo isugu jiray heer madaxtooyo koonfur galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay la wadaageen warbixinno ku aadan arrimaha socdaalka, kuwaasi oo xilligan la doonayo in la sii kordhiyo shaqada maamulka koonfur galbeed ay u tageen xubnahana ay qayb ka tahay. Cumar Guxurbaynta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.